digniino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ururka al-shabaab ay u qorsheeyeen qeybo kamid a magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka aadan cadde iyo weliba sidoo kaleeto madaxtooyada dalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay jiraan weeraro ururka al-shabaab iyo kooxo kaleeto oo dowladda ku jira ay u qorsheeyeen garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaana istaagay duulimaadyadii garoonkaasi iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba howlihii shaqo ee halkaasi ka socday madaxweynaha ayaana si deg dega ku tegay xarunta nisa ee magaalada muqdisho halkaasi oo xilka ay kula kala wareegi lahaayeen taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad iyo weliba taliya sambalooshe oo haatan bedelaya mahad salaad shaki weyn ayaa ka taagan waxa isku soo beegay xilka qaadista mahad salaad iyo weliba xogtan weyn ee la xidhiidha inay ururku weerar ku qaadayaan garoonka aadan cadde iyo weliba madaxtooyada qaranka waana sababta keentay inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu tago xerada nisa halkaasi oo xilka kula kala wareegayaan mahad salaad iyo taliya sanbalooshe waxaan halkaynugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba shakhsiyaadka sida tooska afarta loogu guday kuwaasi oo ku lug yeeshay weerarka qorshaysan ee ururku ay u diyaariyaan garoonka aadan cadde iyo weliba sidoo kaleto madaxtooyada qaranka balse intaasi ka hor hadday taa markaadi kugu horreysay eed barteena soo booqato si sheergare oo barnaamijka la wadaag asxaabtaada kaleeto aynu ku bilownaha shaki weyn ayaa ka taagan garoonka aadan cadda iyo guud ahaanba magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa u soo dhacayay fariimo digniina oo la xidhiidha in ururka al-shabaab ay weerar ku qaadayaan garoonka aadan cadde iyo madaxtooyada qaranka gaar ahaan digniintan si weyn waxaa madaxweynaha loogu sheegay in weerarkan uu korshaysan yahay islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid a taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka nisa waxaana la sheegay inuu weerarkan markaasi uu yahay taagadku in lagu bartilmaameedsado garoonka aadan cadde kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay soo wanaagsanaanaysay rajadiisa dhanka amniga iyo weliba sidoo kaleto diyaaradaha sida markaasi joogtada duulimaadyada uga qaado waana meelaha markaasi dowladu mar ay hu hu mar ka hesho dhaqaalaha ugu weyn arintan markii ay madaxweynaha usoo dhacday madaxweynuhu wuxuu si degdega u galay baaditaan arintaasi la xidhiidha waxaana uu tegay saldhiga hay-ada sirdoonka qaranka nis ama marxerada weyn ee hay-adu ay ku shaqeyso halkaasi oo maanta loo madlanaa inay xilka kala wareegaan taliyihii hore iyo weliba midka haatan badalaya arintaasina madaxweynuhu waau joojiye waxaana la bilaabay baaditaan markaasi la xidhiidha arintan waxaana jirto shaqsiyaad markaasi si toosa arintan ugu lug yeeshay iyadoo madaxweynuhu markaasi gorgortan kula jiro sidii loo baajin lahaa weerarkaasi wuurka al-shabaab ay ku qaadayaan garoonkaasi ugu yaraane loo soo celiyo hantidii iyo weliba dhaqaalihii hay-adda sirdoonka qaranka nisa ay ku fulinayso qorshahaasi ama markaasi weerarka lagu qaadayo garoonka aadan cadde iyo weliba sidoo kaleeto madaxtooyada dabcan weerar kasta oo ka dhaco magaalada muqdisho waxaa ku lug yeesho saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee amniga waana midda keentay inuu madaxweynuhu uu si toosa gorgoortan oo la galo taliyihii hore ee hayadda sirdoonka qaranka nisa mahad salaad kaasi oo si toosa ay farta ugu gudan tahay inuu lugku leeyahay qurshaha markaa si weerar ee ururku ay ka fulinayaan garoonka aadan cadde iyo weliba sidoo kaleeto ee madaxtooyada qaranka dhinac kale maanta ubay hayd markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuu si toosa midowda afrika uga dalbaday ciidamo dheeraada oo cusub xili ciidamadii midowda afrika ku sugnaa dalka soomaaliya ay ka dhacday maandeydkii ay ku joogeen guud ahaanba dalka soomaaliya waxaanauu sheegay in ciidamadani ay baxayaan sidoo kaleetana uu ka dalbanayo ciidamo markaasi si sidan kaduwan u tababaran oo markaasi loo diyaariyey sugitaanka amniga in ay midooda afrika keenaan

oo ilaaliya amnigiisa iyo weliba markaasi amniga goobaha dhaqaalaha ay dowladu ka helayso si kastaba xogahan iyo waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayad ku maqli doontaan ayadoo weliba markaasi aanu soo dheg dhegeyneyno sababta markaasi mahad salaad ku kaliftay in uu gebi ahaanba shir qoolo oo markaasi u, u diyaariyo weerar uu gebi ahaanba ku qarxinayo ama markaasi uu ku qaadayo garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho mahadsalaad ayaan gebi ahaanba ku qanacsaneyn xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee markaasi haddanana bedelkiisa loo keenay sanbalowsho oo aysan labadoodu isku fiicnayn guud ahaan umuurtan iyo waxyaabaha kasoo kordha iyo weliba sharqoolada markaasi mahad salaad u rabo inuu gebi ahaamba ku qarxiyo garoonka iyo weliba madaxtooyada qeybaha dambe ee wararkan ayaad ku maqli doontaan tan iyo intaa barnaamijkan kanxiga ku gulmi doonaawaikatgaa sidaasiyo amaanal